Vezirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Soomaaliland oo maanta qaar ka mid ah wafdiyaalada ku hadlay xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ka warramay halka uu marayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo maalmahanba ka socday guud ahaan Soomaaliland. Wasiirka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey arrintaasi, waxaana uu sheegay wanaagsan yahay lama arag maanta waa wada nabad, bal iskuullada taga in qof jooga moodi maysid imtixaanka dhulka lagu qaadanayo. Haddaad iskuulka ugu weyn tagto waxaad odhanaysaa war miyaan cidi joogin meesha, halkii berigii hore dadku ay ka buuxi jireen warqada lagugaranaysaa meesha dhacaya. Maanta maalin uu ka wanaagsan tahayna soo muuqday maba jirto. Wax alayaale wixii kasta ee lagu daryeelayo qishka lagaga adkaanayo waa la samaynayaa, waanu samaynaa, iminkana wa socda. Golihii wakiilada hadda wasiir kulanteen oo aad hadda kulan la yeelatay, maxaa ka wada hadashay golaha? Waxaanu ka wada hadlaynay xoogaha ay ka soo ururiyeen degmooyinka ee ku shuqul leh adeega waxbarashada, ayaanu ka wada hadlaynay, ay noo sheegeen se waxay soo arkeen iyo waxay naga doonayeen aanu qabanno, waananu ka wada deegaanka baran oo laba iskuulood hore u sheegteen aanu ilaa hadda ka soconin imtixaanka amaba aad waanwaantiisa wadaan, ilaa hadda ma ka socdaa mise kama socda? Wuu ka socdaa, marna maanu odhanin anagu. Horta waa mid labada iskuul lama geynayo imtixaanka, maanu odhan. Waxaanu nidhi go-aan baa laga gaadhayaa. Go-aankiina mar hore wiigii hore ayaa la gaadhay imtixaankaasi, wuu gaadhay labada iskuul. Baran oo dhan meel walba imtixaanka wuu joogaa, waddankoo idilna meel walba wuu ka dhacayaa, meel ka maqanin ma jirto. Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Mushaawi, Kalsan TV, Hargeysa.